بسم الله الرحمن الرحيم صدح دي عشان هلكم ودجوغني وحينو ديبو ايقني او اينو ريفيو غريني وحويان دوكومنت كي اما دراف كي كوباد education sector analysis كا مركا كوحين سوقي بني لحدي تشابتر وكا كوبنا اينو كوح ولبو فريستي وينو ايقني critical issues كي iyo maxaan ku jiraahday recommendations ki iyo challenges ki iyo achievements ki oo wixii la gaaray wixii socon waayay maxay naga hor yimi way is la eegney wixii tala haysan waan noo soo gudbiseen insha Allah anaguna waan qaadinaa waan isku dareynaa waa dib baynu sameynaynaa marka document kan wuxuu soo maray heerar kala duwan heerki koobaad wuxuu ahaa in gobolada lagu qabtay consultations ama la tashiyo heerki labaadna wuxuu ahaa technical working groups kooxaha xagga farsamada ee wasaaradda level inaanu qabanay kaana wixii feedback oo aan ka soo qaadnay oo aan ku darnay hadda darajada saddexaad baan soo gaarnay oran oo ah technical committees ki wasaaradu magacowday iyo idinkuna wax fiican baa ku soo kordhiseen intaana aan ku dareynay hal level baa inoo haray ama hal step oo kale oo ah steering committee ki oo wasiirka iyo DG ga ay ugu hooseeyaan iyo qoladii GB ga iyo waxa soo dhan iyagana waxaan rabnay inaan feedback oo ku darno inta markaynu isla helo ayuu final draft ki no soo baxaya conference baad dhici doona insha Allah lagu launch gareynayo ka laftiis waxba ka soo bixi doona kaana way ku dari markaas document ku final inaga noqon doona insha Allah marka saddexdi cusheyntaas ay u joognay si wanaagsan baynu discussion ka isla qaadanay insha Allah waxa rajaynayaa kuwa dambana inay saas u kala ino noqonayaan runtii saddexdi maalmood ee meesha joognay waxaynu isla eegaynay lafa gurka qorshaha 5 sanadood ee dhamaaday marka 5 sano oo dhamaaday runtii la lafa gurayo aan qorshihii soo socday ma ahayn wax saalan mu ahayn aan waxaan ka markhaati kacayaa inay hawl fiican qabteen aan xubnaha hawsha soo qabtay ka soo shaqeynayay muddo dheer runtii hawl fiican oo ay si fiican soo qabteen bay qabteen aan inana wixii inaga dhinaa ka dhinaa aan ku dari kareynay waynu ku darnay waxaan aaminsanahay maanta inay tahay ila waxaynu eegayna ugu weynaa waan ma gudbin karnaa shaqada ay soo qabteen xildheereyaasheena kala duwan oo runtii saddex horo aan ka qayb galay laba horo aan ka qayb galay wasaaradu ay sameysay qorshayaalaha kan wuxuu kaga duwanaa maanta waxaa si fiican u daadihinayay inamadeeni oo dadka afkeena kula hadlaya oo aqoontoodii leh oo halka bugta garan karay iyagu halka aynu labadii jeer hore aynu baahnayn inaanu helno xildheereyaal kale oo ajaanib ah oo naga caawiya marka kulay anu halka ugu xantay aan ku hadlay afkii hay'adaha kala shaqeynayay aan oo nuxur kugu yahay maana dhaafi karaa ma ugu gudbin karnaa in lagu sameeyo validation ma ugu gudbin karnaa marka in la national document u qalma inuu hawshaayay kulan anigu jawaabteedu waa haa marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin xubnaha intay guriyahoodii ka yimaadeen halka muddo saddex habeen uu hooyinayay u dhafray u dhawaaday runtii aad baan ugu mahadnaqayaa waa sababta oo la mujahidiin baa tihiin waxaan u shaqeynaa oo wadkeena yaraa insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noqdo uun ki macna sameeya talooyinka aynu soo jeedinay lagu dhaqmo shan sano kadib halkaan isugu nimaadno inagoo waxa aynu maanta barbilowgooda aynu ka hadalnay ay noqdeen wax macna leeyihiin kulli saddex bisho waxaanu fadhinay halkan aan naga khasaarin oo mid dhal badan aynu ku keenay oo input kaynu gelinay output ka soo baxaya ma taqaanay output kiisu fara badan yahay ee shaqo hore loo qabtay oo dad in ma taqaanay ugu xuray ka shaqeeyeen oo barkood halkan nala joogin maanta ayaynu ka sii aanba qaadnay halkii qaarkiina idinka qayb ahaydeen ujeeddadu iyo xurkuna waxa weeyaan hadaan wixii qorshaha masiirka jiilka soo kacaya aan leenaan inuu ka talinin oo aynaan ma taqaanay aynaan ka hadlin waxa weeyaan oo aynaan xuk ku kordhinin oo aynaan maskaxdeena toojin waxa uu socon maayaan hay'adda Save Children kulli iyadoo ka helaysa fanka GPE ga ama Global Partnership for Education ayay dabada ka riixaysay in barnaamijkan qabsoomo waa markii imika waxa filaya qorshihii labaad ee loo dajiyay waxbarashada dalka oo 5 sano mar baa la sameeyaa marka review gisii baynu ku jirnaa balki hore maxaa ka qabsoomay weyn isla la fagaarnaa waxa isla meel dignay waxaan jeclaan lahaa uun cid kasto ka shaqeysa hawshaasi horta inay ku dareento niyad samina dareento inayna go'aamadeedi halkan ay ka muuqan doonaan hadhow tolo marka qorshaha 5 sano ee SSP ga la sameynayo saddex bisho aynu aad isu jafaynay baan meesha fadhinay oo dood aday ka dhacday waxaan aad ugu mahadnaqayaa Daawud Axmed Faarax oo ku simaha agaasimaha wasaaradda waxbarashada ahna gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka inuu nala joogo maanta oo markhaati ka yahay
intay naga maqan waxaan jeclaan lahaa inay technical input kooda shirarka dambe insha Allah ku daraan hawshan dabcan say duurkan u dhacday waxa weeye si aan u isleeyahay hababkii hore aad bay ugu duwan waayeen waxa aad hoos loogu dhaadhacay oo talada laga soo bilaabay ilaa dadkii shaqada gacanta ku hayay marka cid ka soo ay khuseysay waxaan isleeyahay qorshahan inuu ahaa qorshe laga hawl geliyay oo fikirkoodii iyo taladoodii oo maxaan ku raadahay kulankii hore lagu marti qaaday cid kasto ay hawshaasi si uu u saameeyay ama maxaan ku raadahay qayb ka ahaataas waa wax wanaagsan waan ku maxaan ku raadahay bogaadinaya tiimka ugu dambeeyna waxaan leeyahay dokumentka aynu soo saarno policy-gaasi marka uu noqdo finalka in uu haddana gaadho dhammaan meelihii looga baahnaa si ay u gartaan waxaan inuu wax ugu yahay marka dambeeyna ku noqoshada inaanu dokumentkaasi xafiisyo gaar uuna ku eekaan inuu dhammaan bulshadii wada gaadho iyo qodob labaadna waxaan isleeyahay shan sano markaynu soo gaadhnaba qiimeynta inu samayno hadday naga noqoto halkan lama gaadhin ama way hooseysaa ama waa low iyo waa buur iyana waxa weeye kolleyde waa halkuma la joogaya laakiin isla xisaabtana uu barbar socdo khaasatan sistemka dowladnimadu iyo government maxaan ku dhahay institutionsku qodobkaa la gaari waayey yaa lahaa mas-uuliyaddeeda deel xisaabtana uu ka soo baxo insha allah haddii alla yidhaahdo qorshaha waqtiga dambe aad baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halkan guddoomiye amba agaasimo guud saddex ishaan joognay wax fiican baa inoo qabsoomay waxa aad iyo aad aan u xusi karaa saddexdii cishee aan halkan joognay waxaan falanqaynaynay tubtii dokument inagu hagaya tubtii iyo habkii aynu u samaysan lahayn ama aynu u dejin lahayn qorshaha shanta sano dokumentkaasi lix jabtar buu ka kooban yahay sektarado dhan buu koobsanayaa laba jeero hore ayaynu samaysanay ama aynu dejisanay qorshaha shanta sano labada jeero hore dee waxay nagu badnaa dadka ajnabiga ah ee shaqadan qabanaya laakiin imika waxaad mooddaa markii saddexaad oynu qorshihii shanta sano samaysanayno oon aad iyo aad u jeclaystay dadkoo dhammina ay igala mid yihiin tiimkaoo dhammi in aynu contextkii aad ugu daadignay oo dadka warkani ka imanaya ama xogtani ka imanaysaa ay tahay school level district level regional level iyo central level oo imika aynu halkan ku fadhino tiim 19 qof ka kooban haddii aanay maskaxdeyda igadahaynin oo wasiirka wasaaradda waxbarashadu magacaabay oo ah technical team oo ka kooban intayna halkan fadhida oo hay-adihii ay ku jiraan jaamacadaha qaarkood ka jiraan wasaaradda waxbarashada marka aynu falanqaynaynay shanta sano ee soo socda ubadka somalilan sidee baynu maxaa caqabad ah shantii sano hore maxaa la fuliyey maxaan la fulinin maxaynu ka bedelaa shantii sano hore waa meel aad iyo aad u fiican waxaan rajaynayaa ilaahay inaan ka baryaa in shanta sanee soo socotana iyo kuwa ku sii xigana qorshayaashooda aynu fulino oo kuwa fulinaya aynu noqonno oo aynu ilaahayna gaarsiiyo iyada oo la gaaray waxyaabaha maanta halkan aynu iska nidhin waxaan baraarujinayaa in tiimka hawshan inoo wada waxyaabo badan baa aynu u ballanqaadnay oo ah dokumentiyo in aynu iyagana wixii aynu siin karno aynu siino si loo yareeyo mar walba gaabka iyo waxyaabaha dee la waayi karo xafiiska imtixaanaadka oo kale 25 sannadood riboodaha bay qoreen 25 sannadood waxa ku jiray ardaydii laga qaaday wiilal iyo gabdho wixii oo dhan shalay toole cabdirasaaq dokumentkii markuu na tusay waxyaabaha markiiba immediately aan u dhiibay bay ahaydo aan daawadna ku sii matalay oona dokumentkaas baa yaalla marka iyagu waxay doonayaan 5 sanno iyo 5 sano hore in laysu combergareeyo maxaa yaalay halkee la gaadhay si 5 sano degaabka loo buuxiyo sidaa la wada xusay muddo 3 isha ah ayaynu halkan ku sugnayn waxaanaynu ku jirnay lafagurka qorshihii waxbarashada ee maxaan ku lahay qaranka kaasoo runtii laga soo dhegtay marka horeba qorshaha qaranka national development plan ayaa marka horeba laga soo xigtay qorshaha waxbarashadana waa mid sadlaba socotaan 5 sannadoodba mar la ballaangareeyo 5 sannadood soo socota lana qiimeeyo 5 tegey wixii qorshaha ku jiray ma la wada gaadhin haddii aan la gaadhin kuweebaa u baahan in lasii wado oo qorshaha dambe lagu daraya mase jireen qorshayaal iyaga laftoodu kaa hore ku jirayo aan looga baahnayn laakiin layskaga darayn marka hore runtii
markii saddexaad ee wasaaradda loo sameeyo qorshaha horumarinta waxbarashada oo kii ugu horreeyey aan filayay inuu ahaa 2012-kii kan maanta ugu dambeeya aynu lafagurkiisa aynu ku jirnayna uu ahaa kii 2017-ka ilaa 2021-ka maraaxil kala duwan buu soo marayo muddo imika ku dhow 4 bilood baa gacanta lagu soo hayay oo khubarada maxaan ku dhahay ay gacanta ku hayeen oo ilaa farsamo ahaan waxbarashada halka ugu hooseysa la soo wareystay hadday tahay macalin maxaan ku dhahay maamula dugsi haddana maxaan ku dhahay mas-uuliyiinta ama xafiisyada waxbarashada ee maxaan ku dhahay degmooyinka ilaa heer gobol maanta haddana halkan lafagurkan ama marxaladan maanta saddexaad ama afraad u marayana waxa weeyaan waa technical committee-gii hawsha maxaan ku dhahay iyaguna qaybta ka ahaa saa axmed yahay sheegeen ama cabdirsaaq sheegay marxaladii finalka ahayd baa hadhay oo in waxa weeyaan dee madaxda ugu sarreysa iyo maxaan ku dhahay dee deeqbixiyaasha laftooda markasta contribution ku bixiyaa sidii horumar looga gaari lahaa waxbarashaduna ay qayb ka yihiin in stageka ugu dambeeya haddana qolada reportkaasi loo gudbiyo intaasoo maraaxil waxa loo marinayaa si wax minadhali ay runtii ay uga soo baxaan marka alxamdulilah si wanaagsan ayaa maxaan ku dhahay hawshaasi ay noogu qabsoontay raxiim wasalaatu wasalaam calaa ashraf almursaliin sayidina muxamedin wacala aali muxamedin wasaxbihi wasalam marka koowaad ilaahay baa mahadleh ilaahay iskuu keen keenay nabadda iyo caafimaadka runtii yaanu mahadnaqaynaa mar labaad waxaan jecelay runtii inuu mahadnaqo guud ahaan tiimka saddexda maalmood halkan joogay runtii oo hawl adag oo guryahoogii uga yimid iyo xafiisyadii runtii inay qarankan wax u taraan intaa ka soo tago waxaan jecelay in halkan uga mahadnaqo hay-adaha runtii mar walbana waxbarashada gacanta ku hayay iminkana runtii hawshana gacanta ku hayay oo ay ka mid yihiin runtii SCF, UNICEF, AAT, CARE, ADRA iyo runtii jaamacadaha Hargeysa iyo Camuud iyo Armas oo iyaguna runtii gacan weyn ku lahaa kana soo qayb galay runtii waxa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa facilitatoriskii halkan joogay sida Cabdirasaaq iyo Hilow iyo raggii badnaaye contributionka meesha ku lahaana aad baan ugu mahadnaqayaa markaan in yar warbixinada ka siiyo misalna xafiiska imtixaanaadka oo kale si gaara annaga macalimiinta iyada imtixaanaadka dejisa aan u tababari jirnay laakiin markaan xaqiiqa hadalo 2010 wixii ka dambeeyey hay-aduna way na gabeen annaguna ma lihin miisaaniyad aan tababarka ku sii wadno laakiin wixii ka horreeyey 2010 sanad walba imtixaanku markuu dhammaaday waan bixi jirnay waxaan tegi jirnay dalalka jaarka ah xataa macalimiinta imtixaanka dejisa ilaa 10 sano oo inta 2010 ka horreeyey waa la soo tababaray waxa weeye Nairobi ilaa 10 jeer baa nagu dirnay oo lagu soo tababaray waxa weeye imtixaanka Somaliland moderation caalamiyu maray waxaa nala joogay ajaanib ahaayeen markii dambe waxaa la isla gartay in imtixaanka Somalilandna moderationkiisu uu yahay well taken oo la qaatay macalimiintii localka ahaana ay ku filan yihiin inay moderate gareeyaan halka markaa micnaha waxaan rabaa un yacni waxaynu u baahanay laakiin raggii way gaboobeen badidoodu oo Buuni ahaa iyo Cabdilaahi Sayar oo sariir ku ururay oo iyagoo dhan Ilaahay uga baryayna caafimaad ayaa ma taqaana anigu ma weyniyo ciradan imtixaankun baa iga soo saaray qoladaa haa laakiin raggii wax noo dejinayay markaan runta idiin sheego way gaboobeen hay-adaha markaa waxaad moodaa baryahan dambe inay yar gacan xafiiska imtixaanaadka horta dowlada ka baxeenba waa laga wada baxayba runtii oo iyadu way noo caddaysabay inay ka baxday laakiin runtii lagama maarmo waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya horta dowladda Somaliland oo dabooshay dhaqaale ahaan inkasta oo mar walba haddana aan laga maarmayn xataa ha noqoto si technicalaha lagu caawiyo lagama maarmo inay hay-aduhu naga caawiyaan xataa waxay facilitieskaa iska caawin karaa waana loo baahanyo waxaan leeyahayaan waay macalimiinta imika cusub baan u baahanay inaan tababarno oon ku tababarno maadaama raggii horen day weynaadeen in dhalinyar baynu u baahanay shaqadii halkii ka sii wadaan rikoorkaana xuseen baa ka dhawaajiyay xafiiska imtixaanaadku laga soo bilaabo ardaygii ugu horreeyey ee imtixaan form 4 laga qaaday ID card-kiisi waanu haynaa 1992 kow 95-96 ardaygii ugu horreysay ee laga qaadayna waan haynaa xafiiska imtixaanadka rikoorkiisu
وكيد بوحة أنتوا هروحوا نجاها هاد كوبي وها لكن فارو أو كلا أي نجا عاوزي إنك صورن قريب دني نور نمان تهاي أولي بقى بدن ما تقعنا سنة ده خورا يه براي مريكا بركم ده وحنو كورا دينا ين سوفت كوبي مكورا هينا باهدي يده حفيز كم تحانس وحوي سنة كان لقب بلعبو iskuulano arday fasaxno ku shaqeynayna xata meel aan wax dhigana ma leh he aduuno waxay leeyeen halku dhag la yiraahdo anagu isma shaqo kuma lihin waa baaq in kaan heeyadaha u gudbinaya cid ka soo dareysa laakiin waxaan leenahay heeyaduhu xafiiska imtixaanka dib hoow yar eegan taana intaas ay kaga tagaya ilaahay caafimaadkeena ay noo siiyo ilaahay inta xanuunsana ay noo caafiyo ilaahay madaxda safarkay naga maqanahay noo soo nabad celiyo ilaahay waxaan ka bareynaa waqtiga waqtigiisa sirsanta santeeda إن إلهي نجو عبادة في عني عمل وعكسه وقارسيه وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله.